مشرح أحمد حوينا حسب جم محافظ كي كلمية موسى بيحي عبدي يوفت يوه جامين يوه بيني مدي حال سو قري مقالة مدح ده جبل كسنة جا عرقابو أي ساكة تجرياش حسب جاسي مقالة ده عرقابو كلا قيب قلي يسوسو بحودي مالنتي لحد يقول الله حسب جاسي تجرياش حسب حاكم ككلمية وصبح نمدي هري مانتا يسجى كلا يمي حافظة مقالة ده عرقابو يجو كتشين قارن أستانت على كحسب ككلمية أي وحي آخر كيس وصوب يشوبتين بيرت حرية ده مقالة ده عرقابو هالكاسيو تجرياش أوجه rainbow oo kala hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaaga Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga madax dhaqameed iyo xubno kale oo tira badan gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murash Axmed Xaweena Musabbi Cabdi iyo wafdiga ballaaran oo hoggaaminayo ee heer kasta bale waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Ergaabo waxaan leenahay madaxweyne soo dhaw aanu ku salaamanaa salaan kadib وهذا ركتام مدن مدحويني غير ارقابو غير سنك كل مية وهي ما انت كل مية وهي وهذا ركيسا ان ردك وهذا ركيسا ما هبابين غير بومري هذيك وهي وحوهي وافرتين وابا القدينا ديارنا وعونهاي قدومي هدانونهاي غير سنك ديار وحنقاكو عن إنا نعطك كسينو ويل يا ويل ويل يا قوان يا هوا إنت يدو ووكو قورانا إنا بارتان وحوه يا إنونا كان قدوميه حسبقا كل يا موسى بيحي عبدي ومركانتي كي يهي إنا نوه هيقا نهي ودورا نهي إنا نقول فتلو موسى بيحي عقو ليستو موسى بيحي عقو ليستو حسبقا كل مية عقو ليستو عطك وقو بضان هايرو dalka waa ku guuleysanaysaa way muuqataa sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xildhibaano iyo masuuliyiin kale xisbiga mucaaradka ay wadani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba waxa ku ururay waxa laalay iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mitixaaminta Soomaaliland iyagana waxa leeyahay fashiluu nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub galiya oo kaliya juhdi cusub kaliya qaranka Soomaaliland kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi anigu waan ku hambalyeynayaa haddii wax maqnaayeen waa nagaas muujino keenay waxay noo ballan in Muuse Biixi Cabdi la doorto xisbiga wadani waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanayna waa for sale bay yidhaahdeen xaashaa lillaah shacbiga Soomaaliland karaama ay leeyihiin kulmiye karaamo u qaba dad la iibsan karo maaha beri waxa maqaseen beri cabdilaahi cukusa idaacadda qur-aanka sameeyey soo maaha bembe waxa sameeyey madaxweynaha xirsi baa wadada sameeyeyna waa maqaseen bembe waxa sameeyey madaxweynaha cali maraxaan baa ka dambeeya maqaseen bembe waxa sameeyey madaxweynaheena musabbixina wixii ka dhinaa buu garanayaa gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Sanaag halkaasi ku weydiistay codkooda aniga murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigoodii calooshooda aada ugu furray Soomaaliland barkood qaarna weli ka walaacsan yihiin oo ay u qabaan dowladda cid gaari dhisatay oo looga horreeyey waxaanu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligooda ku soo kordhiyaan anigu haddii aan murashax ahaan ku soo baxo doorashada reer Sanaag dhex baan u ahdo aniga waxba ma fahan reer Sanaag wax alle waxaan naga dhexeeyo oo isku riixriixaynaa ma jiro waayo dalka wadaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaa waxba isku riixriixaa wardaaru reer Sanaag dhex baan horta idinahay walaalayaal waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobay midalba gaarkeeda loo soo dhiso Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.